halkani waa kaamka barakacayaasha gruble oo ka tirsan degmada ceelo fuuna galbeedka gobolka sanaag waxa ku nool dad ay abaartu ka farasaartay xoolihii ay dhaqan jireen oo ah ilaa 200 qoys dadkaasi haba yaraatay wax taa kula ah kamay arag dawladda iyo hay'adaha samafalka toona waa sidii hadalka u dhigeen waxa kaliya oo halur casiin jiray hay'adda cuntada adduunka ee WFP taas oo ay hay'addu markii u dambeysay ay ka jartay mashruucaasi sababta ay hay'addu mashruucaas uga jartana aanay sheegin sidoo kale waxay dadkaasi ka codsadeen xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha samafalka ba in gurmad degdeg ah lala soo gaaro maadaama ay abaartu maalinba maalinta ka dambeysa ay ka sii dareyso xaaladooda nololeedna ay sii adkaanayso iyagoo amuurahaas iyo amuuro kale oo faahfaahsan ka hadlayna waxay yiraahdeen goobtan waa goobtii tuulada Garuble anna waxaan gudoomiyaha tuulada Garuble ana chief aqal ibraahim tub abdulle waxaanu ka cabaynaa hay'adaha maxalliga ah oo aan ciidanooga iman kuwa dawliga ah aanu cidanoo nooga iman ilaa sanad aanaan wax allaale wax dhaqaaq ah oo horumarina aanaan hayn dadkii abaaruhu ku dhaceen ee xoolo ka baxeen ayaana soo dul fuulay waxaanu siinay beerahaanu wax ka siinay dhul baanu siinay waxay ilaayihiin matoore ay ku waraabsadaan waxay ilaayihiin cunto ay wax kusoo soo baxaan intay waalayihiin WFP baa muddo horuna siin jirtay sanadii meelahaas ah iyana waa naga goysa dib naguma soo noqon waxaana siin joogada u shaqeeya WFP waxaana siin kaarka oo aadan wax lagu siinaya raashin waa in joogada WFP u shaqeeya ogoo Soomaa halka maraysa oo dad sidah ayaa dadkii oo baahi qaba u timi waa dhex martay waxa dad isku sheegtay meelo abaara looga dhaamiyaan eegayna sahmiyayna oo biyar ka dhaamiyo baan sahmiyayna way tiri dadkii waa sidah waxaan ku cusaynaa hay'adda oo ogoo Soomaa wixii ay noogu soo gashay imaantii oo sii raay inuu nagala noqotay waxaan ka codsanay inoo keento maamulka gobolka maamulka degmada dhammaantood annagoo ka codsanay in loo soo celiyo hay'adda imaantii oo sii raay meesha uu martay waxaan ka codsanay inoo tixgeliyo ayay nagu siisay kaararka xaruun waxaan ka codsanay inay raashino keento iyo yari baan sanri waa naga baxay waxaan la hadlay maamulka degmada halwal baxay maamulka ciilif mar walba waxay yiraahdaan maanta wax baa idin dhaafay waayahay baanu naana oo samiray haddeer muddo dheer baan dasabrinay waxaanu leenahay maanta de samirkii naga soo dhammeen dadkii abaari waa ku soo batay xaaladii waa ku xuntahay waxaa riyaal ayuu makaabishka codeeyey Garbli doorasho markuu codkiisa la yaabay makaabishka codeeyey markaa waxaanu sheegaynaa maamulka degmada ciilif in cadaadintan inagu hayaan tuulada Garbli urtada tooka ku soo baxday Garbli degmada Garbli baan xoolo waa naga baxeen waxaanu codsanaynaa in dahaadu nasiiso codsi baanu ka codsanaynaa gargaarnimo iyo caawinimo iyo maxay ahaytooy eegis si gaara naloo eego maalilaano madaxweynaha muuse biic si degdega noogu soo diro hay-adaha samafalka ah baanu doonaynaa oo ka rajaynaynaa maamulka ciilifina inuu saan noola shaqeeyo annaguna aan saan noola shaqeynin axmed mursal askar star tv ciilif weyn